بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسلا ودور بحنا دو قدن بيي لبقى فورس سومري لان هيا لقود لي ديغان كهواس دو دلكاس يتوبيا كدي مركي جب هادا عن فرطو اي رساس كفورين لبدا قفايا كراها خضر علب عيقاي مولد محمد عبدي دلكا لبدا نين ايا كدن بيي كدي مركي اي قاري اي كو قادين كدي مركي قاري اي كو قادين نداوعها يغو او كواس يغو او كوادا دختار كبقالا داسي ادي سوبا dadweynaha reer Soomaaliland ee isticmaala jidka u dhexeeya Jigjiga iyo Addis Ababa ayaa looga digay in ay jidkaasi gaari ku maraan. Weerarkan ayaa la sheegay in ay fuliyeen jibhada xanfarta ee deegaankaasi ka dagaalanta oo ah shifto. Deegaankaasi marka ciddii tagaysa Addis Ababa yani dagaalada ka jira, ciddii tagaysa markaasi waa inay diyaaradda iska raacaan reer Soomaaliland ama Jigjiga ka raacaan Addis, laakiin waa inay diyaarad ku tagaan markaas riwaayad. waxaa soo tarayeen cafartu ay Soomaalida laynayaan isla markaasna waxaa la sheegay in dagaal u dhexeeyo ciisaha iyo cafarta iyo Soomaali Itoobiya ay dagaal u dhexeeyeen isla markaasna dagaalka awoodeed ay Soomaaliya oo dhan iyaguna u dilayeen ama u laynayaan. Warbixinada kalena idin haynana waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo halka uu ka bilowday. Haddaba la socon muuqaalkan si share garee meel fogna gaarsii subscribe na sanad channel ka sara daanu ku ahayn kambalagana fursa aad la socoto. Waxaan ka hadlayay siyaasi, fadlan la soco ka degdegan muuqaalkan la soco. Wuxuu leeyahay adduunyada madaxda ama siyaasiyiinta ku nool waxay u tartamaan guusha tartankoodana waxuu ku salaysan yahay in la kala guuleysto. Laakiin siyaasiyiinta magaca Soomaalida sheegta tartanka siyaasadeed ee dhex mara waa hal la wada jooga guri oo yaan ciidana waxba u baxsan digadeeda maskaxa la isla noqday digadeeda maskaxa la noqday saas sidaas ba u yaqaanaan siyaasadda ummadaha kale. Ninku marka uu arkay in laga guuleystay waa uu gacan qaadaa kan ka guuleystay waxaanu sameeyay qaabkii uu xidhiid ula sameyn lahaa kan guuleystay isagoo oona ay guushaasi wax uga soo gaari lahaayeen. Laakiin ma jirto cid ku tartanta in la wada baaba'o oo aan ciidina kululan. Tusaale ahaan hadda buu yidhi waxay noo muuqata siyaasadii Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti dhex martay Soomaaliya iyo Jabuuti mid waxa ay dabin u dhuqoosheen Soomaaliland oo ay meel walba ka soo xireen iyaga oo ku talagalay in ay aakhirkii yidhaahdaan wax kale ka baxa oo Soomaaliya ka mid noqda meel kale oo idin banaanina ma jirto. Ay yidhaahdaan shirki ugu dambeeyey ee ka dhacay reer Jabuuti ilaahay ba madaxweynaha qaranka Soomaaliland iyo waftigiisii waafajiyey weydheen wax aana weligoodba meesha soo dhiganin. Waana kii Itoobiya ka degay lana saxiixday MU-ga muddada 7 bilood ah ee ka dambeeyey. Labada madaxweyne ee waxaa saliyay inay gelay wax aana isku dayin ma jiraan. Xaqiiqadana meel walba waa ay iska soo xidhay faramaran baanay iska soo taageen. Maanta waxay ahayd in ay si sax ah u fakaraan oo ay ku qanacaan in laga guuleystay oo fakarkoodii ay beddelaan kuna dhawaaqaan sida ay Soomaaliland wax ula qaybsan lahaayeen iyona u noqon lahaayeen kuwa ka qayb qaata aqoonsiga Soomaaliland. Laakiin sidoo inoo muuqata waxa ay u dhirteen siyaasadda Soomaalida ee ahayd hal isla baba oo waxaana ay ku howlan yihiin jabhado la sameeyey Al-Shabaab oo la heshiiyey iyo waxyaabo harab ah. Waxaana horaal qoraal ugu yiri buri siyaasad xumadii siyaad barre ee Jabuuti Soomaaliya waxa ay ka dhaxashay dowlad la'aan iyo inaani wax jirin adduunyada ka ahaadaan. Siyaasad xumada hadda geele iyo Jabuuti geele madaxweynaha Jabuuti iyo Xasan Sheekh ee Soomaaliyana ay haddii ay halkaa ka sii dhaafto waxa ay Soomaalida ka dhaxli doonaan dal iyo dad la'aan oo lagasoo noqon waa sidaas daraaddeed waxaan kula talin lahaa buri nimankaasi warwalaalayaal maanta buriyaqtan waxaa sorisori wuxuu yidhi nimankaas warwaalanaya waxaan maanta kula talin lahaa buri guul iyo jiritaan dambe waxa idinku jira idinka oo Soomaaliland hadda aqoonsada oo cid walba uga horeeya wax aad ku xidhanaana aanay jirin. Haddii kale waxa ay kama dambeyn in aad tidhaahdaan buri markaan tamarta hayna tala ma haynin. Maanta aanan tamar haynna talo ayaan hayaa maxaad kula tirnaad idinkoodan akhrinaya inkaan siyaasi buu ahaa. Inkastoo shabakada waxaan ku soo xiginay wararka xogreen miyuusus magaciisa xusan waxay u xusan halyay hormuud bay ku qoran marka aduu magaciisa may xusan
كستو قرا لا اسكو قرا ما قرا يس الشركه هذه راهي قام حي كلنا نقول لهم حتى كي اخذنا كلات ترى لايد بعنا كومنت كسو ديو ما قرا كنا سي الشركه بير فوكس جارسون بقال هذا الكسيه لا شيء ان اي تطبات كسو صعده صدق شو اهان دونان بلا بيو يسود لا شيء ان لا حديدنا يو بيو عصب او بقال هذا السوق دي isla markaasna todobaad ka soo socda oo kala ah sabtida axada iyo sabtida iyo axada iyo isniinta oo kala ah 20ka bisha 20ka 22ka in ay magaalada Hargeysa aanay biyuhu shaqayn doon isla markaana saddexda cashaa ay maqraan doonaan dadweynaha reer Hargeysa waxa la biyaha si dhaansada saddexda cashaa biyuhu ay maqraan ayaa si dhaansada biya wararka kale ee hayno xukumadda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo markaa ka hadlay heshiiska afkarad ee dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa ku tilmaamay inu wax kasta waxtar u leh dadweynaha Itoobiya oo deegaan ahaan faa'iido u leeyahay Tar Xuseen Qasim wasiirka hore madaxtooyada oo wareysi siinaya wargeyska wargeysiga ayaa hadalkan kaga jawaabay mar wax lagu weydiiyay waxa uu ka aaminsan yahay heshiiskaasi buuga qorta been sheegtaya boosaasi iyo xamar beegsata soo buranburta ama booydaya kala beerna iyo rajo beerata badka qaylisa soo baroorata buuqiyasa waxaan nagu beerisa baawarad lahayn ka been sheegata baryo iyo baroor noogu baaqdaya bulsho aan ku rabin isku buustaya beesha caalamkana baryo toogsata birigiyo badaba hadii aan baxshana bal maxaad bedeli adaa baahane beri hore markaan ku baaqaye calan iyo bulshaba kugu biiriye adigoo bad qaba ku buseelaye belaayada isiri iska baaciyo baawar iyo xoog isku biirsadaba waadigi badeed igu beegsado baabi isiri bulshadeeda bilan aniguna baroor ma miciin bidine baawarkaad lahayd baabiyeyo balan baliya silic waaniga ku baday markaan ka baxayna waaban bogsiday bedel khayr qabana ee bahay isi boqorkayga weyn farxad aad u badan barwaaqo iyo nabad baa la hayga keen adiguna bamiyo baaba iyo hoog bedelki nafsiga waadigan ka bixin berrigiyo badana ana baayaco bale iyo amxar baan la qaybsane bal maxaad bedeli adaa baahane waxa igu ballana beesha caalamkuba nabadayda badan bay la yaabiyo ictiraafkii aan u buseelay bay baabay isiin adiguna baroor baad ciirsane beesha caalamkiyo badankoo dalkaba xidhiidhkiiba aad u jari furi ilow shado weydiin maamul batin sheekh abdullahi eid oo ka hadlaya arrimaha siyaasadda ayaa ku jawaabaysan dalka inaan la jecelin ka qabin waxaa la yahay markaa ragga markaa uu ka mid yahay ninka qaaliga ah abdullahi darawal iyo inta la midka ah waxaan leenahay dalka usoo dagaalanteen usoo dhimateen usoo bahriyo markaasi waxaan waxa weeye usoo silicdeen khalad cid ku sameysay khalada ku saxina waxa ka وقال كسي شركره من فغنسي كارسيس فسكرام تي الدكتور سارة انا كان فرين نقول دريا نين ايدي لو دي اي نوغينو لها بروفيسور بانا هاي افرتان سانو ان كبادان جامع عدم ريكي وحكسو ديگي او ساقي طلاي ريه بلاي كودن بي حالا يهي وردتي دل كان نساي جب هذي هوبكا كان ديگي دي دي بادا دل كان نتاقي nimcada aynu haysana sababta uu ahaa lagu daydo waxaan leeyahay waa dadkii dul cadiyo darool soo marayo saas ayuu sheekhu yiri waxaanu kula dardaarmay inay siyaasiyiintu yani iska dayeen qabiilinta iyo dagaalka wuxuu yiri yani dadalkii inay burburisaan dib meel aan xusni burburka hore ee dagaalka iyo dhibtii loo soo maray dalkani waxaan arkay dad biyo badan oo markaasi commentiga sheekhaasi uga soo tirinayay imiga qofku yidhaahda nabad kash ama ka tariya ama ka hadla sheekhi sharif badku ku dhignay ki dagaalka hadana wuu soo dhawinayaa iska qursaban oo muqaalka iyo shirkadaas iskar wana saar iyo si shirkada ay saxaabtay meel fudud garsiya dagaalku wax ugu degdeg ma ahay nabada tii nabada sheekhaasi mi ka hadlay inta soo tirinay soo diyaaris ay qaar qabiilahan ku abarayaan qaar leeyihiin sideeba dagaalku waa nisa dagaal alaa saar dadka dagaalka waxay u qaatan waa diyaar sax haddii inta dagaalka ugu dheereeyay muqaal kale si shir gare subscribe na sar warbixinada kale inuu gudagali doonaa tii la yiraahdo muqaal kale si warbixinada inuu kale nidin hanana waxa kamid ah wuxuu leeyahay soo sir cabdiweli madaxweynaha muuse muudisaya mise waxa ka jira shirka dhalinyarada beeshiisa ee uu dabada ka jiray ama uu riixayo waxa ahaa doola yaaba awrin
إنه وزير كي وري وزارة داس كارسين تيين تكنولوجيكا أولا بحي داقن سياسي دو حاران هكاسي أو آه إنه كاوضو قبل كجبلي أركوسيا قرصونا وكلا تشيرو مدحوينا قران كام وصبيحي عبدي وحانا أو مال قليا لان يرى ير ير أو ضيال لير ير ير يو ضيال إسكدون إيين أو لا يراهضو قبل كجبلي محافظ إنه انتو وحا أو محافظ أها inta uu talada wasiirnimo haye sidoo kale waxa uu dagaal qaban ku hayaa wasiirka beeraha axmed habane oo ay isku jafoos ka soo jeedaan waxana uu dadaalaa waxana ku dadaalaya iska horkeenka xukuumadda iyo bulshada deegaankaasi waxana uu ku doodaa in madaxtooyada xafiis laga siiyo madaxweynuhu uu ku marmay sidoo kale waxa uu abaabulayaa kulanno dhalinyarada deegaanka isagoo shirar ugu qabta magaalada Gabadhay dhawaana ay dhaxeen shirar hordhac ah sida ay xogoo sheegayaan dhowaana kulanku weyn uu dhici doono waxaana cadeyn buuxda u ah waxa shirka abaabulaya dhalinyarta isaga ku xidhan gabagabadii iga soo siir waxaan leeyahay xilku waa kii shalay lagugu ixtiraamayay adiguna shalay lagugu helinayay wasiirka adiguna ixtiraam haddii kalena badhaaraaga cadayso ugu dhuumashada qaar dhabar ku muuqda waa dib iyaadimi saas waxaa qoray cali jaamac cilmi gabadhii sanad laba ku sixtay وراح خلينا هاي نادي بعد دنيا بدك لو هاي نقول إيان مقال كيس شركة تسبس كرمة شركة صار سي شركة شركة لك تكيلو مقال كيس شركة وراح خلينا واحد كم ده دجال على صور الحي عيدا ماذا دجال كعبر تيجي الصوم هاللي ده أيا كسر عدد النواحي مجال ده سي عندو فوق دجال كان يا بلو ده ساك الصبح ده هراء أيا كم ده ها أيا حامد قاعد على صور ماذا دنا عيدا كسنين أول دو ده عيدا ماذا دجال كعبر تا weerarka bilaabay saaka subaxdii hore ayaa doonayay inay dib u qabsadaan deegaanadii hore looga qabsaday balse ciidamada Soomaalida oo xogta hayay si hayay ayaa si adag isaga caabiyay iyagoo hormarna dhinaca hore ka sameeyay ciidamada milatariga Itoobiya ayaa hor istaagay inay ciidamada Soomaalidu wadaan horumarka dhinaca magaaladaasi Cundhufo oo ay ku galayeen si walba ha noqoto dagaalkan ayaa sababay khasaare badan oo soo gaaray ciidamada cafarta iyo weerarka soo qaaday welina waxa sii socda weynayn iska horimaadka haddana cafartii Soomaalidu soo gaaray dhaqtar madama dagaal meesha ka dhacay laakiin waxa sii sheegay waxay dhaadeen xagaasi waxaan ku sii xigelin meesha si dhaadheer uga midiyay muqaalka iga sii shirka subscribe sar wararka kale idin haleen waxa kamid ah dagaalkan adiga wax weyn dagaalka Soomaali oo dhan lagu leenayo markaasna warbixinta dad hore warkii hore in qaybtay sorolo socotay ay lug leeyahay in madan si kasoo jeeday Soomaaliland dagaalkaas yaan u dhaxay warka kale ayaa inuu kale naxa Soomaaliyeena xukumada warka kala duwan weerar kala oo duwan ayaa ka soo baxay weerarka khasaaraha weerar kala duwan ba ka soo baxay weerar khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay degmada Boondheere ee degmada Sibanaadir qaraxa ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhaxay maqaayad ku taala agaarka taalada dah jirka dahsoon beedhe dhanka iskiiska jubada taasi oo lagu magacaabay in top cafe oo dhawaan un halkaasii laga furay ilaa hadda ma cadda nooca qaraxa ka dhacay balse waxa la maqlay joogta qaraxii xilli halkaas ay dad badan ku sugnayeen maqaayada ayaa ah goob lagu caweeyo waxaana lagu daawanayay ciyaar xilliga uu qaraxu dhacay weli lama oga inta uu khasaaruhu leegay dasna waxaan wararkii kale aan idinkaan idinkaasi iyo Soomaalida Itoobiya iyo Soomaaliyadaasi muqaalka iga sii sheer garaa dad soo dirbixna oo socotana gambalayga furo subscribe ka sar dimir ku rusitay afar askari oo boolis ah ayaa ku dhintay ugu yaraan saddex kalena way ku dhaawacmeen isku dhex dhex maray ciidamada dawladda Ciraaq iyo kooxda Daacish oo dagaalkaas ayaa saaka ka dhacay gobolka dagaalkaas ayaa ka dhacay gobolka Diyaale ee bariga Ciraaq muqaalka si sheer gala dabaal warbixinta sanu kusoo gogoyna muqaalka si sheer ka subscribe tii lagta share sar meel fogna si gaarsiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.